aaba maxamed cabdi xaashi loona garan og yahay diini waa aaba muddo dheer ahaa shaqaale dawladeed 1975 ayuu bilaabay shaqada dawladda hoose magaalada Boorama aaba maxamed cabdi xaashi diini oo maanta aan kula kulmay mid ka mid ah hoteelada magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay in muddo 7 bilood wax mushaar uusan qaadan joojinta mushaarka ayaa waxa uu sheegay inay tahay cunsuriyadu kala kulmay meeyarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi maadaama dhibane maxamed xaashi cabdi diini uu deegaan ahaan uusan ka soo jeedin degmada Boorama waxa weeye wax adduunya oo hantii lagu leeyahay konton iyo sano shaqeynay waxa weeye ma jirto shan buug baan hay shantii buugna waxa u dhigay arbe yaa u dhigay ilaa hadda wuxuu yiraahdaa buugtii ma keenin karo hadda waa buugtii looga sheegay hanuunta waxa weeye wuxuu ugu sameeyay cusuriyad waxaan reeboon uga baran ka dudub iyo ninka waa laba nooc samarona kaasna waxa weeye mushaarku ii kordhiyay ummadda waxa weeye shaqaaleeyanaha maanta xulka ka degan ana shaqada laga fursiyay xilkii laga qaad shaqada qaybta cashuuraha gurtana ma ilaa aqoon reeboorba awdal ma jirto ilaa sayda ilaa loo haya waxa weeye uu cusuriyay mushaarkii baan ku leeyahay imka bishii lixaad baa ii socota oo mushaar aan qaadan sababta inta chief waan bukay waxa weeye ima soo dul istaagin shaqaalisiina waan ahay war maxaa qabtaa ima oran wuu xiray shanta buug wiigu haystay shantii buugna waan u keenay percentage aan ku lahaa 30% baan ku lahaa ima siin wuu haystaa mushaarkii wuu haystaa waxa weeye wuxuu baday ciili caro colaad uma qabo dadka samaroon ninka awdalaanahay Boorama deganahay guriga ku leeyahay ninkaas wuxuu igu sameeyay waxa weeye waxaan arag la maqab igu sameeyay aabihii oo meeyda iyo abtidii noo dhibin aan wax ka aasaarin oo shaqa lacagtooda isku aasay aabihii waxa weeye wuu dilay wuu karaama siin waayay bilaadanah iga soo qaadi waayay waxa ummadda islaamka lagu igu sameeyay ilaa yoom hada waxaan u sheegayaa dawladda Soomaaliland in cusriyay waxa weeye 550 qof oo shaqaalaha shaqeeya aanu beega dhex saaray oo maraxaan baatay u leeyahay waa ruwaay maraxaan ma baga leeyahay laakiin awdal bana waa deganahay waqti gabar deegaanka ka qaba waxa weeye uu cusriyay waxaan ka cabanaya waxa weeye intaas soo mushaarkeygii oo waayay mushaarkeygii oo waayay percentage aan ku lahaa lacagta leeyahay siin waa la cusriyay ciidi carar la jifa waxa weeye wiligiina waxa weeye ninka shaqaalaha ugu horeeyana 1935 baan shaqada ka bilaabay 1935 ka bilaabay shaqada waxaan ka shaqeysay immigration officer banka waxaan ka shaqeeyay Hargeysa luqayanka taliyaan nabsiga darka wajaalanka waxa weeye intaas soo shaqeeyay 1975 baan shaqeeyay shaqada bilaab ilaa yoom hada waa shaqeeya waxaan ku sheegay laqaan daro intaasoo kaliya ma ahayn sidoo kale aaba cabdi xaashi diini waa aaba xanuunsanaya sidoo kalena waxa uu sheegay in muddo 20 cisho uu ku xidhnaa saldhigga dhexe magaalada Boorama xadhigiisa ayuu igu sheegay inuu ka dambeeyay meeyarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi magdalku ii dilay wuxuu ii dilay anoo shaqeynaya iyo shaqada iga joojiyay xariga igu saldhigga booliska waa la xiraa inta laga wad xidhnaa 20 ku xidhnaa saldhigga booliska warshada bugta isiyo al-xisaabiya inuu yiraahdo soo waajima saldhigga igu waxaan ku sheegayaa waxa weeye arxan male marka dambe ayaa ku soo daayay mar haddii isagu waxa ay soo daayay jaamac la yiraahdo jaamac Yuusuf la yiraahdo iyaga soo daayay saldhigga booliska Cabdiqaadir iyo Cabdiwahaab oo kamid ah dhalinyarada magaalada Boorama oo iyaguna goobtaasi joogay ayaa waxay si dareen leh uga hadleen dhibaatada haysata aabahan waxaana ka dhawaajiyeen wuxuu noo sheegay maxamed cabdi xaashi inuu ka soo jeedo dhalashahan degmada Caabudwa laakiin uu Boorama inta oo dhan ku barbaaray qof Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed ah dawladda hoosena ka hawlgeliyay muddada inta 75 ilaa maanta
ahna nin reer Boorama oo rasmi ku ah oo degan oo xaaskiisa iyo carruurtiisuba reer Boorama yihiin waxa nasiib darra halkan isagoo ku ooyay oo ilintu ka socotaan kula kulanay wuxuu noo sheegay inuu 7 bilood mishaarkiisii dawladda hoose una siin maayirku oo hayb soocay oo midabta kooray waa nasiib darro in degmo la hormariyay suugaseen reer awdal iyo reer Boorama de duqaydii baa soo soo ilmaynaysa ninka duqaydii ka ilmaynayso u malayn ma inuu degmo hor sida uu noo sheegay waxa hayb soocay oo midabta kooray oo 9 shaqaalaha ka dhax saaray kliigi maayirka hadda degmada ku soo noqday anigu maayir ma aqoonsaniye maayir ku sheeg banu aqaana ninkaas hayb soocay waxaan bartan kula kulanay isagoo ooyaya oo ilmadu ka daayso anagu rajo iyo ifafaale kama qabno maayirkan waqti xaadirkan waqtigiisu gabaabsiga galay waa Imraan Xuseen Aadan wararka muuqbaaya telefishanka caalamiga Star TV Boorama.